السلام عليكم. سلوى ضوض الملك ستكون سوغانتين هاتشالي انا دلقى بسطان مقال كنتي حمبارسان فرين حمبارسان تبشو حمبارسان ترابين حمبارسان ان لغا قرابو ببتاغن ورياش الصومالي ده مركز سي حقيقة لوغا هالو دبوحة هاي السطة aad iyo aad u xooggan dhibtaas xagga ka imanaysaa bulshadeennu weli umay soo jeesan in badan oo ka midi inay iibsato buugaagta ay qoraan qoraayaashu qoraayaashu markaa dhiirigelin bay heli lahaayeen in badan way iibsataa aad iyo aad baan u bogaadinayaa waan hambalyeynayaa intaas iyagu meel ba yaalla waa xaasil bal waxaan jecelahay ina di lab bogataan muuqaalkan soo socda fariimo waxaan baarsan yahay toddobaadkii dhaqanka soomaalida ee la dhanka dhacay waxaa jiray kulan loo qabtay haweenka 4 haweene oo qoraayaala ka soo qayb galay si guud markaan ka tago waxay wax ka qoreen iyo qoraalkii laakiin waxaan u socdaa dhibaatooyinka ka hor yimaada marka dhibaatooyinku dumarku kaliya ma haystaan xitaa raggana way haystaan marka ay ka hadlayaan dhibaatada qofka wax qora ee Soomaaliga bal ila arka qofka Soomaaliyeed oo wax qora wuxuu qoro waxay doontaba ha noqotay caqabada ugu weyn oo haysato waxay tahay bulshada Soomaaliyeed oo gadan inta gadata ay yartahay bulshada dhan ma ahay raalli ahaada laakiin in uusan ku helin garab badan dhibtu intaasun kuma eka iyadana dhib kala jirta dhibtaasi maxay tahay bal iyadana arka bugi markaad wadankiiga yaan daabacay maalin walba fariin baa isoo dhacda buugga p d f ma noo soo diri kartaa p d f ma la ogola oo maxaa la ogola in adu horta buuggan ma waxaad u daabacday inaad lacag ka samayso mise waxaad u samays u daabacday inaad dadka wax ugu tarto warhayada buugga daabacaadiisi shirkada daabacday lacag bayga rabaane anigi buug seen idinku soo daabaca xaanshiyahana la iibinaya rinjigiba la iibinaya qofafkitifaftiray lacag buu rabaa kiinashqada sameynaya lacag buu rabaa marka aniga waxba faa'iida yaanan yaanaba ka helin ballafihii sii soo celiya umana marka marna waxaad arkaysaa buugga naftirkiisii yaa inta la koobiyeeyo yaa hortaada lagu iibinayaa wax aad ka qaban kartidna ma laha marka magaalooyinka qaarkood baa arkaa buuggii oo si qaab daran inta loo daabacay yani wax copyright la dhaho ama xuquuq dhowrsan bog dhan baan xuquuqda buugga ku qoray oo boggaasi u dhan yahay waxaan ku qoray xuquuqdu inay dhowrsan tahay oo copyright buuggan copyright yahay aan waa iska lahayn la daawici karo weligaabaadaa lagu dhahaa inta la daabacdo ayaa hortada lagu iibinayaa inta weliba lasoo gato isagiiyo dee si fool xun oo qaabdan oo qualitiga aad u liito waxaan idhahdaa hadday kolay xadayaan bal maysi quman u daabacaan oo qurux badanoo xoogaa qualitigii uu iska fiicnaan lahaa marka waa lagu keenaya hoysixiifa lagu leeyay waa buuggaagii war ani kan buuggaygii maba ahane markaan xoogaa complain garayaan dhahay de copyrightkaygii buuggaygii waa laxad maxaas waxaa laygu leeyahay alxamdulilah inaa dhahdi waayo waayo waxay ku tusaysaa buuggu inuu socdo dadku xiisaynayna gadanayaan waa ha marka waa adigii baa dhacan waa inaa adigiina alxamdulilah dhahdin marka xoogaa ayaaba igu noqotay marka taas horta caqabadaha iga baxsan ay ahayd sidaa la sheegay waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ayna tahay in la saxo markaas sida ay sheegeen dhibaatada haysata dadka wax qora ee af-soomaaliga ku qora waxay u baahan yihiin in la iska rabtaago wadda tol raadinaya tolaayada muuse dadii dembarood loo oran jiray imikay taaganta markaa ha loo hiiliyo qoraalka baagta ha la gato ha la akhriyo si qofka wax qoraale u dhiirigelin u helo waa dhibaatooyin soo noqnoqda oo runtii aad iyo aad looga naxo waana waxay tahay dhaqan ay tahay in la bedelo marka talooyinkan ha la weeleeyo min fadlakum haloo hiiliyo qoraayaasha aniguna waan isku daraya waxa leeyahay noo hiiliya oo buugaagta iibsada waa cabdishakuur maxamed muusoo si heersaraydin salaamaya tan iyo kulan dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh